بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان داوضياشا نغالا سعوتا تيفيغا ودنكا كسو دوادا قدوبادي يقدم بيهي أرماها صوماليا يعالم كا قدوبادا تيفيغا كودا ودون تانا وحا أقوى وين كويد ودالباتي إنا لغو حد قدبين مدح بناني دا صوماليا فدرال كفا سهادئي صوماليا يدباتوينكا كادا لنكرا عبد القاسم سلاد حسن أو شاعيي سيدا ووأرك هذا الكي شريف شغ أحمد قوانك محكمة دي اي سي محوكة بدلي كراسة من تشدالك حدك دلك صوماليا يا كينيا إيا مدحوين فرماتش أو فيلا صوماليا كلاك الميشيق أمال إيا حرنك لهاتنا وديار قروبة قضو بداس أو فيتسان أين كوب اللون مركة هوريلا تاليا سري أو كاتيرسان دولة الكويت أيا سي آذا وغها اللي حالة صوماليا غارهانا هرمرادة أي سميسي صوماليا إساقونا أغو باقي دولة فدرال كأي مامل قوالي إن أي موجيان مدنما وحوالي بانا أي كودم ميان وده هدل نواف الأحمد أو أهل تاليا وفدي الكويت يقولها أما أنك قرامدا مدوبي أيا شاقي إن قولا وحكو أو له أي غارتي صوماليا إسلاماركان اللوبة هنيهي إن لا تاجر سيل لوجا ميرداليو دلالة حوجان أي هذا سعدا. سيدوك لمستر نواف أي كد البدي حمنها دلالة بيش عالم ك إن أي سنكو حد جد بين مدح بناني دلوليد يمد السياسة الصومالية وحونات المامي إن المهم تها إن لقت تاجر الصومالية سيد مركل عجيه دوجو استاجل هيد. هذا الكان أي كوسو آدية أي ذو دلالة فدرال كاي الصومالية يها تلدة على دعسو دباتوين كلا دوان أو قاركود أي كهيان دلالة ششية oo dana gaar ah kale Soomaaliya dhanka kale tana adduunkan waxa ka jira saddex system oo dowladnimada lagu dhiso oo loo kala yaqaan unitary federal iyo confederate laba boqon iyo lix dal ee adduunka ka jira ee UN ku aqoonsan yahay inta qaadatay federal system waa 25 dal afrika waxa qaatay dalal ay ka mid yihiin Nigeria South Sudan Ethiopia iyo Sudan waxa jireen dalal kale ee Afrika ah oo lagu dayay balse markii dambe iska diiday sida Kenya federaalka sida sistamyada kale ee dowladda lagu dhiso waxa uu leeyahay faa'iidooyin iyo dhibaatooyin kale hadafka guud ee federal systemka waa wadaagida awoodaha si la isugu hayo dad kale tagi kara ama isku keenida dad kale tagay balse federaalka fasahaday ee Soomaaliya ma jirta adduunka meel uu ka jiro سوماليا إن لا سو هذا القاده فدرال سيستم وحاكين تاي دروفيه جري كدي بربركي دولدي دحا ياس آمينات دي سومالي دا دحدي دا او ميشا كبحدي سيل لإسوغو كينا ومد سوماليات وحا حلو أركيي مركاسي إن لقاته فدرال سيستم بل سين نصيب درادة دعدي أياه إن أن لقبهران دقين نوعا فدرال إي أنقاذنينو فهم كددك كينا يا أي أوليه فدرالك عدة أينو نهي أو أه سوماليدو وإسكو دين أف إيا دقن أريمهاسي أودن إي والوغ دول بودي ششاية دونيا إن سوماليا لقيبية أياه هستنقليي dadkii markaasii Soomaalida xageeda ka socdayna ma aheyn dad aqoon u leh waxa socday oo waxa aad loogu dadaalay in aqoonyahanka Soomaalida laga ilaaliyo hawlihii socday shirarkii Addis Ababa Arte iyo Imbagati ansixintii dastuurkana odayaal baa lagu xareeyay meel oo lagu yiri gacanta u taaga dastuurkaasi odayaasha soo jeedintoodii ee saxitaanka qodobada qaar iyo qodobada ay ku dareenba waa laga tagay dastuurkii qabya qoraalka ahaana ilaa hadda waa la dhameystiri la'yahay waxaa taasi si dheer sida uu ahaa aan loogu dhaqmin oo isagii sidiisii u qariban ayaa marba qoladii markaasi talada haysata ku tumata dowladaha adduunka kuwooda ugu hormarsan ee haysta sistemka federaalka waxaa hormuud u ah Mareykanka dastuurkoodu waa kala qeexaya awoodaha dowladda dhexe leeyahay kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa ay wadaagaan tusaale arrimaha difaaca xiriirka dibadda siyaasadda lacagta iyo jinsiyadaha waxa ay gaar u tahay dowladda dhexe halka arrimaha garsoorka doorashooyinka canshuuraha nabadgelyada ay la wadaagaan maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada waa gudoomiyal gobol meesha kaliya ee annaga nala midka ah ee madaxda goboleedyada loogu yeero madaxweyne waa dalalka Ethiopia iyo South Sudan dhibaatooyinka ka dhalan kara federaal fasahaaday ee Soomaaliya waxa ugu weyn in meesha ay ka baxdo midnimada ummada Soomaaliyeed oo qabiil walba gooni ula goosto wixii yarka ahaa ee uu haystay arintaasii waa tan hadda taagan oo saansaanteedu ay muuqato in sidaasi wax noqdaan waa hadafka laga lahaa federaalka noocan ah ee hoostana laga geliyay
oo dana shisheeyay ay ka dambeeyeen danta laga lahana ay tahay in Soomaaliya la sii kala fogeeyo. Waxaa arkaysa hoggaamiye maamul goboleed oo diidaya taytalka hooseeya madaxweyne qaar baa diida taytalka maamul goboleed marka ay doonaan waxay yiraahdaan xiriirka ayaan u jarnay dowladda dhexe sida in ay yihiin laba dowladood oo siman oo kala madax bannaan. Waxa ay heshiisyo caalami ah aysan dowladda dhexe ogeyn la soo seexdaan dalal kale, dalalkaasi badankooda waa cadowga Soomaaliya, arrintaasi oo halis weyn ku ah qaranka Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwa kale oo badan oo halis ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliya oo midaysan ayaa ka dhaxalnay nooca federaalka ee hoostana la ka geliyey. Soomaalida inkastoo dagaalo iyo burbur dheer ay ku soo jireen haddana waa dal iyo ummad Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigay isku diin, af iyo dhaqan. Si kastoo loo kala haadiyey oo la isu dilay amaba loo kala tegey, waxaa mar walba muhiim ah in laga fakero danta guud iyo midnimada ummadda. Nooca federaal ee hadda aan ku dhaqanno taasi ma keenayo midnimo iyo ummad Soomaaliyeed oo isku hadaf ah. Haddii la yiraahdo Soomaali waa kala aamin baxeen, cadaalad darro baahsan ayaa jirta dowladda dhexe oo xooggan oo loo yaqaan unitary system oo ah sistamka ay ku dhaqmaan 166 dowladood oo adduunka ah. Dadkii waa ka soo horjeedaan xilligan, dadkaasi badankooda waa siyaasiyiin. Si la isugu hayo Soomaali federal system waa muhiim. Waxaa haddaba qasab ah in federaalkani fasahaaday la saxo oo awoodaha dowladda dhexe si cad loo qeexo, awoodaha maamul goboleedyada iyadana la caddeeyo iyo kuwa ay la wadaagaan ee dowladda dhexe. Dastuur ilaaliya midnimada ummadda Soomaalida la sameeyo, shacabkana afti u qaada oo ay iyagu ansixiyaan, sidaana uu ku noqdo dastuur xalaal ah oo shacabku raalli ka yihiin. Inta taa laga gaarayo Soomaaliya waxa ay ku jiraysaa xaaladan foosho xun iyo isbarbaryaacan baahsan, taasi oo halis ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Bal dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasim Salaad Xasan mar uu la hadlayey idaacadaha ee gudaha ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko hadalkii Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay in dowladda laga saarayo magaalada Muqdisho. Cabdi Qaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ahaa mid laga haboonaa. Hadalkaasi ma qumana madaxweyne horena inuu sidaasi u hadlo ma haboona. Haddii qalad dowladdu gasho, wuxuu dalku leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan beel gaar ah lagu sheegi karin, iyaga ayaana laga rabaa in ay la xisaabtamaan dowladda. Mana fiicneyn in madaxweyne hore uu dowladda u dhaarto oo u yiraahdo saas baan yeelayaa, mana haboona in lagu hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara, ayuu yiri madaxweyne Cabdi Qaasim mar uu ka hadlay in dalka ay doorasho ka dhici karto waqtiga loo aasteeyey. Ayuu sheegay inuu aad ugu rajayn weeyahay in dalka ay doorasho ka dhici karto. Madaxdii hore ee soo maamushay dalka aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda. Doorasho in ay dalka ka dhacdana waa laga maarmaan, waana qabaa in ay dhici doonto. Arrintaasi doorashada labada gole ee baarlamaanka dalka ayay u taalaa, ayuu yiri Cabdi Qaasim. Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay baarlamaankii gacanta ku dhigtay sidoo kalena ay caburinaysa, ayuu Cabdi Qaasim ku jawaabay xukuumaddii ayaa baarlamaanka dalka gacanta ku dhigtay hadal quman ma aha. Boqolaal qof oo Soomaali ah oo ummadda u shaqeysa oo kitaab gacanta u geliyey ayaa qolo gaara u shaqeysa, wax la sheega iyo wax la qaadan karo midna ma aha. Iyaga ayayna u taallaa oo u dhaartay in ay dalkooda iyo dadkooda u shaqeynayaan. Cabdi Qaasim Salaad Xasan mar uu ka hadlay dagaalka ay ciidamada dowladda ay kula jiraan argagixisada ayaa waxa uu yiri, had iyo jeer waxa aan aragna ciidanka dowladda oo dagaal kula jira argagixisada, waxayna argagixisada faa'iido ugu jirtaa in ay Ilaahay ka baqaan oo ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan. Dhowr goor ayaan fariinteyda u diray argagixisada, xaq darro ayayna dadka ku leynayaan. Hadda waxa aan leeyahay, qofkii qof dila isagoo xaq darro ku dilaya waxa uu la mid yahay isaga oo dadka dhan dilay, hana akhristaan Qur'aanka Eebbe. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in mar walba uu u soo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed isagoo kula dardaarmay in ay iscafiyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, gacmahana isqabsadaan. Dhan kale tana, dhagaysiga dacwadda badda Soomaaliya leedahay Kenya muranka gelisay ayaa mar kale lagu ballamay bisha lixaad ee sanadka 2020.
Kenya waxa ay ku doodaysa in xadkeeda uu barbar la yahay loolka taasi oo keenaysa in ay Kenya sheegato dhulbadeedka baaxaddaasi leh horeyna u siisay ruqsadii ama shatiyadii baaritaanka macdanta iyo shidaalka shirkada shidaal sida Anadarko Petroleum oo laga leeyahay USA any oo laga leeyahay Italy iyo State Oil oo laga leeyahay Norway halka Soomaaliya xadkeedu uu yahay mid ku fidsan dhanka koonfur bari kuna dararsan xadkeeda dhulka ay la wadaagto Kenya Soomaaliya iyo Kenya inta la ogyahay waxay ahaayeen daris wanaagsan murankan ay Kenya badeena gelisana wuxuu ku beegmay xilli soo saar shidaal uu ka bilowday badweynta Hindiya gaar ahaan Tanzania iyo Mozambique dhulbadeedka ciidda iyo dhagaxa Soomaaliya waxa ay la mid yihiin sida kuwa Mozambique iyo Tanzania halkaasii oo lagu guuleystay in laga soo saaro tira aad u badan oo gaaska dabiiciga ah hormarka dhanka shidaalka ay sameeyeen Tanzania iyo Mozambique oo ay weheliso xilligii lagu balansanaa in xadeynta iyo astaameynta xadadka badda Soomaaliya ee Kenya u gudbiyaan qaramada midoobay Kenya oo taasi ka faa'iideysanaysa waxay xadkeeda u fidisay dhanka bari iyadoo gudaha u gashay biyaha Soomaaliya isla markaana gudoonsiisay shatiyo iyo shirkado shidaal halkaasii sidoo kale sanadkii 2013 dawladda federaalka Soomaaliya oo yana aragtay hormarka Tanzania iyo Mozambique waxa ay dib ugu yeertay shirkadihii shidaalka ee shatiyada ama ruqsadaha ay siisay dawladdi hore nasiib darro dawladda kuma aysan guuleysan in shirkadahaasi soo noqdaan hayeeshee dawladdu waxa ay masuuliyadaasi shidaal baaristaha u wakiilatay oo dalal ka noqday shirkada lagu magacaabo Soma Oil and Gas shirkadan waxa ay ku dhaqaaqday sahan iyo daraasad in ay ku sameeyso badweynta Hindiya iyadoo u xilsaartay hawshaasi shirkada Spectrum Geo markii hore aaga sahan iyo cilmi baarista shidaal waxa loo qorsheeyay inuu ahaado ras carboni ilaa ras casir nasiib darase markii dambe sahanka shidaalka waxa ku soo aruray ras carboni ilaa hobyo kadib markii maamulka Puntland diiday in deegaankooda biyaha laga hirgeliyo cilmi baaris shidaal taasi oo dib u dhac ku noqday deegaanada Puntland hayeeshee dib u dhigtay muranbadeed cusub oo ka dhex dilaaci lahaa Soomaaliya iyo Yemen bishii 8/2014 ayay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda adduunka dacwad ka dhan ah Kenya oo la xiriirta in Kenya ay sheegatay bad Soomaaliya ay leedahay maxkamaddu waxa ay diirada saartay laba arin qoraal isfaham oo dhexmaray labada wadan iyo nuxurka qoraalka isfahamka dawladda Soomaaliya waxa ay ka hortimid sharciyada amaba ansixinta qoraalkii isafgarashada ahaa ee sharci darrada ahaa nasiib wanaag maxkamaddu waxa ay go'aansatay in heshiiska isafgarashada uu yahay mid sharci ah sidoo kalena maxkamaddu waxa ay diiday in Kenya nuxurka isafgarashada ah una iftiimisay in aysan muuqan wax labada wadani ay ku heshiiyaan waxaana la yaab leh heshiiska isafgarashada inaysan qorin labada wadanba heshiiskaasi waxaa qoray oo ka soo shaqeeyay dawladda Norway oo qayb ka ahayd gargaarka horumarinta xagga sharciyada ee dawladaha soo koraya badda ay Kenya ugu haysato ma ahan wax ku cusub dunida sida muuqata waxay u badan tahay in maxkamadda caalamiga ah go'aan ka gaari doonto xadbadeedka labada dal Gu'aankan maxkamadda caalamiga wuxuu noqon doonaa kama dambeyn waajib iyo qasab hirgelintiisa gu'aankan maxkamadda kadib waxa suurtagal ah in arintani ee badda ee isku beddesho dirir siyaasadeed lagana dhaxlo isku dhaac iyo culad joogta ah sidoo kale waxa mugdi geli kara mustaqbalka hawsha sahanka iyo baaritaanka shidaalka Kenya ee la damacsan tahay in badda Soomaaliya ay ka soo saarto shidaal maxkamaddu waxa ay go'aan kama dambeysa ka gaari doonta cidda hantineysa aaga lagu qiyaasayo 42,000 oo kilomitir oo laba jibaaran laguna tuhunsan yahay keed shidaal oo fara badan arimahan oo idil waxa ay jiha hor leh u rugayaan xiriirka labada dal waxaa la gaaray xilligii la eegi lahaa caqabadaha natiijada ama cawaaqibta laga filan karo go'aankani maxkamadda Kenya waxa ay filaysaa guuldarro aad u weyn waana sababta keentay in ay gaarto marar badan go'aanka dunidu aysan u riyaaqin ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalayay isxilqaamayaasha hawlaha gurmadka fatahaadaha
madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaateysan fatahadaasi waxa uu ka dhageystay xubnahan oo isugu jiray culimo ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hoggaaminaya xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo abaabulka howlaha gurmadka fatahadaha ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay mudnaanta uu siiyay la kulankooda waxa uuna la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dhankooda xubna heer dowlad goboleed oo ka socday isxilqaamayaasha howlaha gurmadka ee Puntland oo kulankani hadal ka jeediyay ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimo iyo midka taa kulaneed ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeeleenta ka soo gaartay fatahaadu guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa la wadaagay guddiyadan isxilqaamayaasha ah warbixin ku saabsan dadaalada dowladda ay horseeday ee lagu wajahay musiibadan xaaladda dadka deegaanada iyo qorshayaal heer qaran oo xal waara ee lagu sameynayo arrimaha fatahaadaha ee wabiyada ee soo noqnoqday qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyay warkii wadanka intii aan ka gaareyno warka xiga waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo fi amaanillaah